shirkan samawada oo muddo ku dhow biil ka socday deegaanka Habarshiro ee ka tirsan degmada Badhan oo maanta lagu soo gabagabeeyay deegaankaas ayaa xiritaankiisii waxa laga soo saaray in ku dhow 10 qodob kuwaasi oo dhamaantood ku taxaluqay arrimaha beesha deegaankaasi degta. Xiritaankii shirkan samawada waxa ka soo qayb galay madax dhaqameed Cuqaal wax garad siyaasiyiin ka tirsan beesha dhalinyaro iyo haween, waxana ugu horeynba halkaasi ka akhriyay qodobadii shirkaasi laga soo saaray Maxamuud Maxamed Ducaal. Shirkaas waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. Qodobka koowaad, midnimada baaha wadaag reer Saaxo waxay tahay laba taabtaan. Qodobka labaad, beeraha baaha wadaag reer Saaxo waxay xoog saarayaan arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Saddex, waxaa beesha baaha wadaag reer Saaxo ugu baaqaysaa qurba joogta beesha ee dibadaha ku nool inay ka soo qayb qaataan arrimaha horumarka ee deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Qodobka labaad, nabadgelyada ah in beesha baaha wadaag reer Saaxo nabad kula noolaato deriskeeda dooxada Nugaal ilaa Xeeb. Ba, waxay beesha baaha wadaag reer Saaxo ilaashanaysaa deegaankeeda min dooxada Nugaal ilaa Xeeb. Qodobka saddexaad, deegaanka ah, waxaa beesha baaha wadaag reer Saaxo ka reeban xirashada dhulka sida deegaamaysiga, kaamamka, jarista dhirta iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad, Shirweyne, waxaa beesha baaha wadaag reer Saaxo waxay u baaqaysaa beeraha Warsingeli inay isugu yimaadaan shir ay kaga arrinsanayaan danahooda. Waxay beesha baaha wadaag reer Saaxo soo dhoweyneysaa kal iyo laab ah horumarka gobolka kaasoo tiiminaya sida wadada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo iyo dhismaha jaamacadda Maax. Qodobka shanaad, siyaasadda ah, waxay beesha baaha wadaag reer Saaxo u sheegaysaa Soomaaliland in aan magaca beesha baaha wadaag reer Saaxo iyo magaca beelweynta Warsingeliba idinku metel karin ee shirka ka dhacaya 25-ka bisha tobnaad 2016-ka Burco. Ba, waxaa beesha baaha wadaag reer Saaxo go'aan ka gaari doonta arrimaha siyaasadda maamulka Puntland ee hadda jira, sida uu sheegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya in Puntland tahay laba gobol iyo badh. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Jiif Caaqil Cabduqaadir Maxamed Qoobey oo sheegay in dhammaanba qodobada shirka samawade ka soo baxay ay beeshu isla qaadatay. waxaa laga talinayaana waa aasaaskii noloshiina wey waa oday, laakiin ragga mid hortayda taagan iyo ragga midigtayda fadhiya oo dhallinyarada ah, waxaa loo rabaa in aasaas wanaagsan oo mustaqbal, oo waxbarasho, oo dhaqaale, oo siyaasadeed, oo dadnimo, oo dar ah rag in loo sameeyo oo loo salka loogu wixii waadii dowladnaha oo halka laga cambaarinayo Soomaaliland intay ka timid qor ciidan soo xulisay oo dadkii degaamada ma ogolin, waxaanaan raalli ka ahayn. Waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta aad isugu timaadeen, waa idinku mahadinayaa. Waxaan raacinayaa wixii maqal in la helo dhalinyaro fiican baa timi. Dhalinyaro waxaan ku warwareegi jiray oo dadka xaddiisa ka dooli jiray odayaal, dhalinyaro fiican baa ay muuqato odayaashii baa dhalay. Waxaan rabaa odaygu ma yaqaan adduunka dhibaa ka jira.